بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هرب حن سلام يا دمان قدية كل الدوان دورشون كدي أهان لهذا هير فدرال فيت هدي أهان لهذا هير جو ولايت سيد إيو قد جحلين تقلافات كي أما كونفليكت ريسولوشن كتيم كاه دمان تي مركو هرب حن سلام يا مركو لبعض وحن ربع هل كان إنا وقا بقاديو هم بليان وقا جديو دمان قابيه أي كبل لعبة تقد بحنتي إيو qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantiin labada goobood oo bilowday saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan oo loo xayiray hadalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxa mas'uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horeey ka dhiman doorashada bilaabideeda saal la socotaan cabashadaas oo yirtay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka waa luminaysiin guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaan idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha ku soo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina mar kale idinkugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laidinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wadashaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba wadashaqeyn xuma ayaa muuqatay si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada qabashada doorashada golaha shacabiga waxaa si toosa uga mas-uul ah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa keliya ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedeeda ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha waxa keliya ay la wadaagi karaan waa asteynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan siidka ayaa ka mas-uul ah saas darteed la socda guddi madax banaanaad tihiin cid idin maamusho oo aada kala tashan kartaan ma jirto waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo dhegtiina fura reesiidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garoowga in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo marka lasoo dhejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan dhegihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraadahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ee ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyin waa inaad maqashaan
dhagahana aad u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogta u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FID iyo SEED, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, ii soo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda derder geliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. Sidaa darteed, walaalayaal, guddiyada waa idin kugu soo celiyo. Mar koowaad, tababaraa laidin siiyey, waa laidin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliyeed idin fiirsanayo. Sidaa darteed, ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idin sheegayaa ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhagihiina fura, maanta arintaas meel xasaasiya maraysa. Qofkaana gudun, warninkii ugu dambeeyey aan siinayo waay. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaloo ka dhinac hadlaayo, warqadihiida horaha usoo qaadato, ma madasho, taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaare ku soo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeedu uma dul qaadanayso corruption iyo hufnaan la'aan inay doorashadu ku dhacdo. Waa mahadsantahay.